sharciga sharciga isoo gudoomiyo ku sharciga duu ixtiraam waayo ila duudisano tirada sharciga aad ka xageedka keentay adigu dooddu ku xadid dawdiyal waqti haadirka waxa barbarkayga fadhiyo xilibaan maxamed abiib oo ka mid ah xilibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee mudane xiliban ee buuq badan ayaa ka dhashay ee raayi dhiibashadaada dooddii ku saabsaneed aan sixinta miisaaniyad sanadeedka 2022 xiliban imanka murankii adiga iyo gudoomiyaha idin soo dhexgalay adigana hadda golaha wakiilada ka soo saaray waxa uu ka dhashay ee dooddaada oo dheeratay xildhibaano badan ayaa jiray oo gamcaha iyaguna taagay oo adigana kula mid ah oo ra'yi adiga ka duwanahay miyaanay adiga kula muuqan in xildhibaanadii aad isku mansabka haydeen in aad waqti siiso iyaguna ay si ay ra'yigooda u waadixiyaan waa waajib qof waqtiga dooda gudoomiyaha loo qaybiyo dooda marka dood laga hadlayo mise markuu boodaro khutbad codsado marka khutbad codsado xeerosaadku wuxuu xadido moodiyamka laga khutbadeeyo 25 daqiiqo laakiin dooda mudanayaash haddii waxaan waa xeer miisaaniyad waa xeer xeer markuu mudanuhu ka doodayo hal saac laba saac saddex haduu haysanayo waa calaa ikhtiyaarihii sharci xadidayaale ma jiro in badanna shacabka Soomaaliland way ka warayaan iyadoona mudanayaashii goli nagu horreeyo kuwii nagu horreeyey laba saacado saddex saacadood qaarkood doodayaan inaad cabdisaaq weydiisaan way xeerka xadidkan ku tiraadan dooda waxba taasi dhibaato male waa golaha wakiilada brocedurkii bay ayuu gudoomiyuhu jeedayaa marka dooda mudanayaashu ay bilaabanto adduyad haduu shan saacadood doodayo haduu lix saacadood doodayo haduu toddoba doodayo ma xadidin dooda xildhibaanadu marka dee markaa soddon daqiiqo baraysa wax badan bay la tahay dee golaha waayo in ummadda loo shaqeeyo lama dooniyaba marka waxaan go'aansaday inaan doodayda intii hadhayaan shacabka u iftiimiyo dul istaago cashuuraha shirkadaha waaweyn macaashilmacaashkii shirkadaha waaweyn raashinka soo dejiya ganacsatada ee macaashilmacaash lacag weyn laga qaadayaa waxaa ka lacag badan lacagta bayrool tagaskee shaqaalaha raydka waa dee qadiyad aan la qaadan karin oo miskiin baa miskiin la fuula leh ayay tiraahdaa waxaan isweydiiyey markaan cashuuraha arkay waxaan xusuustay gabagii abwaan weersame ahaa sharciga wadatada garaaxa wasiirkana gool u looga siday 500 oo ganacsade inama yaryar oo shaqaalo 500 doolar qaata ugu cashuur macaash badan qaaran waa su'aal isweydiin mudan weeyey golahan ee duska inda tiro ilaahay baa weydiin doona yowma yaquumu alxisaab baa la weydiin doonaa waxa kharashka guda miisaaniyadda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ka sheegay khudbadii ugu dambeysay halkan uu ka jeediyo inuu 400 boqolkiiba uu ka dhigay mashaariicda horumarineed laakiin miisaaniyadda 2022 madaxweynaha umay marag furin waayo miisaaniyaddan horumarintu wuxuu ka yahay xadiga horumarintu waa 7% inay iswaafaqaan bayd hadalka madaxweynaha iyo miisaaniyaddu qoondadeedu inay ay iswaafaqaan bayd 7% bega mashaariicda dowladda horumarinta waa 7% madaxweynuhuna 4% bii noo sheegay marka waxaa jecel nahay in madaxweynaha lagu ixtiraamo khudbadaha uu jeediyo wasaaradda maaliyaddu oo ay ka dayso bari furka oo ay 34-kii horumarinta ku sheegay soo dhamaystirto marka laga hadlo mushaarka korarka loo sameeyay ciidamada qalabka sida waa 20%kaasi waxay ku yimaadeen ololihii xildhibaanadii ku ololeeyey in maaragtay miisaaniyadda ciidanka loo kordhiyo wasaaradda maaliyaddu 20% bay soo kordhisay laakiin kuma filna waxay golaha ku waajib ah isagoo eegaya waxqabadka ay ciidamadaasi dalka u leeyihiin sida ay u jilicsan yihiin sida ay maadragtay ay xaaladoodu liidato in ugu yaraan 20% kale loogu daro si 50% kursimuu noqdo taasoo wax ka tari doonta 60,000 oo qoys wax siin doonta hadii la yiraahdo gunnada marka laga hadlayo gunnadu arrimaha gunnooyinka iyo qaybinta waxaa awood loo siiyey wasiirada iyo mas-uuliyiinta awood loo siiyey mas-uuliyiinta wasiirada awoodda loo siiyey siday u qaybiyaan cadaalad maaha dhex maaha siday doonaan bay ugu tagri falaan oo ay shaqaalaha ka iyaga u adeega ee iyaga u guulwadayana gunnada meel fiican baa looga jaraa laguma baysgareeyo shaqo iyo waajibaadka iyo performance-ka shaqaalaha laguma sameeyo sidaa darteed golaha waxaan rabo doodayda u dhexgelin inaan soo jeediyo xeerkii gunnooyinka shaqaalaha u qaybinaya la sameeyo si loogu cadaalad sameeyo in namada shaqaalaha qofkana shaqadiisa iyo xirfadiisa loogu ixtiraamo
hadaba waxyaabaha aad kula yaabso wax kamid marka rabo lacagaha meelaha aad kala iska basaday kharashka lama filan ka balid miisaaniyadda guud wuxuu ka yeelay 2.6 wax alaaliye wax laga shaqeeyo sanad walba uu kordhaa lama filan yimidina shanti sanadood ugu dambeeyay ma ogin maanta 2022 kan Ilaahay kama rajaynin in lacagta mashruucyada umada loo geliyo waxna loo geliyo kororsiimaha mushaarka ciidanka iyo waxbarashada macallimiinta jooga iyo caafimaadka oo 120,000 habeenkii ay ku soo jeedday inaan la dooniyo miskiin dhaqta isbitaalka nagtiina golahan haddii intaana waajib ka gudanin mas'uuliyadiisa Ilaahay waa weydiin doona isagana anigu leegi wax rabay inaan iska rido waajibkii umada soo dooratay madaxa kharashka alaabaha iyo adeega miisaaniyadda guud wuxuu ka yahay 1.9 buu ka yahay labadan hadii labada madax la isku daro oo dhan 3.56 dan waxa laga tari karaa lacag $30 million oo laga kordhin karo mushaharka ciidanka iyo ka caafimaadka iyo ka waxbarashada inta laga kordhin karo waxyaabaha aadka golahan u baahnaa hadduu waajibkiisu gudanayo wax kamida lifaaqiya ay ahayd lagama maarmaan in golaha wakiilada la soo wadaago lifaaqyada waxa kamida oo miisaaniyadii lacag badan ku qorantahay anan luqoon tiradoodu intay tahay golaha wakiilada waxa idin loo kala lifaaqa koowaad liiska deymaha miisaaniyadda ku xusan cidale iyo sida ay u kala leeyihiin in la keeno lifaaqa oo golaha wakiilada miisaaniyadda lagu soo laabaheed labo liiska safaaradaha iyo qoontada maaliyadeed loo sameeyay mise safaaradood lacagta ku baxdana waa mise saddex liiska guryaha dawladda ee kareysan iyo qiimayaashooda iyagana waxa idin golaha lala soo wadaago la soo hordhigo liiska xafiisyada u kareysan dawladda iyagana qiimahooda in lala soo wadaago liiska shaqaalaha dawladda oo darajaysan gobolaysan isla markaana wasaaradiisan isagana in lala soo wadaagaabaheed golaha wakiilada si uu miisaaniyadda ugu go'aanqaato liiska gaadiidka dawladda shidaal malaayiin dollar ku baxayaa ku jira gaadiidka dawladdana golahan ma yaqaano siduu qiimeyn karaa liiska cashuuraha sharciga ahayn iyo hay'adaha qaada 90 cashuurood buu wasiirka maaliyaddu noo sheegay oo sharci ahayn oo hay'ado kala duwan qaadaan golahan inuu miisaaniyadda lagu soo dalabay lacagta cashuurtaas kama muuqato miisaaniyadda kama muuqato hay'ado waxa jira aan xeer lahayn oo miisaaniyadoodu dhantahay 16 milyan 611,722 waa lacag adag hay'adahaasi wax sharci oo golahan uu siiyey ma jirto haba yaraatay ma jirto sharci golu siiyey waxay ahayd in goluhu ka saaro lacagta gebigeegaba meesha maadaama ina hay'adaas sharci lahayn yaa kamida waxaa kamida waxaa la keliyata loo cudurdaari karaa ciidanka dabdamiska oo shaqo u hayo la falgala shacabka waa loo cudurdaari karaa iyaga sicir barak iyo maciishada wasaaradda maaliyadda oo ka jawaabaysa sicir barak iyo kor u kaca maciishada mudnaanta koowaad ee siyaasad maaliyadeedka fiscal policy waxay u dhigantahay sidan waxaan go'aansanay bay tiri in qiimaha raashinka quutal daruuriga ay ku samayso cashuur dhimis 6 bilood ah si loo kaba ganacsatada halka kumaysiya kaana waxay raacisay 19% ay tahay cashuur dhimista la sameynaya ee maciishadu haddaba anigoo marka koowaad uga mahad celinaya wasaaradda waxaan isweydiiyey maciishadoo bili u dambeysay bari iyo galbeedba ay dhiladii iyo qayladii is gaadhay waxaa la isweydiin mada cashuur dhimistii tan beersadka haya samaysay 90% bay DP World taariifadii kor u qaaday sicir bararkii marka halku ka duwabaya shidaalkii waxba lagama dejinin waxaan ahayd oo miisaaniyadda lagu salaayay in ugu yaraan daqiiqdo dhanba laga dhaafo maxaa la yiraahdaa cashuurta laga dhaafo haddii ummada loo turayo shacabka loo turayo dayrta loo turayo bay dee laakiin golihii siduu durduray ugu asxilaa miisaaniyaddu ku mashquulsan yahay waa xusid mudan musuqmaasuqa ayaa xusid mudan musuqmaasuqu lacagta halkan musuqmaasuqu ugu laba hay'adood baa musuqmaasuqu iyo maamul wanaagga dalka u qaabilsan labada hay'adood waa guddiga maamul wanaagga iyo hanti dhowraha guddiga qaranka lacagtooda marka la isku diro labadoodu waa 2,872,500 weeye dollar lacagtaasi marka performance-ka iyo shaqada hadda ay labada hay'adood hayaan leego waa lacag ku badan oo waxba laguma qabto waxba lama baaro qof kaliyo subaxa saaka bariyay ee 2022-ka aan ku jirno u xiran musuqmaasuq iyo tagrifal xoolo umadeed ma jiro that's why shaqooyin ay qabtaan hay'adahaasi ma jirta ka dhigata laakiin haddii la rabo inay hay'adahan shaqeeyaan lacagtan way ku yartay
golaha waxa rabnay inaan markhaati gelino nidaano waa aynu waajibaadkan si uu u khasaarin lacagtaas aynu golaha ku aynu ku daba galno masuuliyadi laha hadii loo kordhinayo oo lagu daba galayo golaha waajibkiisa gudanayna lacagtiisa loo kordhiyo lacagtan lacag lagu ilaalin kara ma lacagta intan leeg labada haydo lacagta loo kordhiyo kharashka guud ee nabadeynta uu ka 1.1 buu ka yahay waxa ku jira kharashka nabadeynta ciidankaas luubta lacag nabadeyn baa ku jirta nabadeynta ku shaqeeya maxay tahay halku nabadeyn ka shaqeeya kharashka nabadeynta wasaaradda gudaha arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ay ka qaadataan nabadeynta waatan de maxamed kaybo ku maqan yahay wasiirka arrimaha gudaha bariga waa iyada waa loo cudurdaari kara kharashka nabadeynta booliska halku kasoo galay isagu nabadeynta kharashka nabadeynta wasaaradda gaashaandhiga halkii wasaaradda gaashaandhigu nabadeey kasoo gashay ka shaqeysa ciidanka qaranka miyaanay maamulay nabadeey kama shaqeeyay iyadu kama shaqeyso halkan wuxuu ku jiraa wasaaradda gaashaandhigu oo jira kharashka nabadeynta guurtidu waa sax golaha guurtida nabadeynta uu qaabilsan oo waajibkiisa tahay heerarkana isaga loo hoosgiyaabeed kharashka nabadeynta xafiiska madaxtooyada nabadeynta ka shaqeysa maxay tahay lacagta loo hoosgi waa shaqadii guurtida kharashka nabadeynta ciidanka ilaalada madaxtooyada bal ajabtan iyo yaab kale ciidanka ilaalada madaxtooyada nabadeyntu ka shaqeeyay lacagta nabadeynta loogu qoray maxay tahay weydiinina mar hadii goli doodi la diiday in lagu weydiiyo ta ka sii ajab badanna waa ciidanka sirdoonka nabadeynta ku qoran waxaan u soo jeedinaynaa golaha wakiiladu hadduu ilaahay ummadii doortay ka xishoonayo lacagta nabadeynta oo dhan ju ka soo ururiyo hay'adaha inuu golihii nabadda laawa kana aqalkan uu ku soo ururiyo weeyo lacagta lagu soo ururiyo hey inuu sharciga isagu gudoomiye ku sharciga duu ixtiraam waayo inaad weydiisaan oo tiraada sharciga aad ka xageed ka keentay adigu